guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamanka federaalk soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho kaasi oo shir guddoominayay guddoonka golahaasi cabdi xaashi cabdulaahi guddiga marka uu kulankooda soo idlaaday ayaa shir jiraa-id waxaa warbaahinta u qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad abshir maxamed axmed abshir bukhaari wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda kulankaasi iyo wixii la isla meeldhigay wuxuuna sidoo kale guddoomiye abshir bukhaari ka dhawaajiyey inay muhiim tahay qabsoomidda shirka dhuusamareeb wejigiisa saddexaad si looga arinsado arrimaha masiiriga u ah ummadda soomaaliyeed rajada madashaasina aan la baabin waa siduu hadalka u dhige isaga oo xoojinaya dadaalka golaha aqalka sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadalada dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada isla markaasna bogaadinaya war murteededeedii kasoo baxay dhuusamareeb one iyo two guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda ugu horeyn waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka galmudug iyo shacabweynaheeda gugasha soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka soomaaliyeed labo waxaan ugu baaqayaa ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka dhuusamareeb ree oo ku astaysnaa maantay oo bishutaa shaniyo tobanka agost laba kun iyo labaatan in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgelkiisa saddex waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummada soomaaliyeed xilligan kala guurka ah in mas-uuliyiintu ka midha dhaliyaan shirkaas laguna soosa lagana soo saaro go-aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladan kala guurka ah shirka dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ayaa lagu waday in maanta uu ka furmo galmudug si looga sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka siyaasadda xilliga kala guurka ah iyo si loo soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira jaamac maxamed saalax shabeelle t v muqdisho